halka waxaa lagu yeelayaa guddoomiyaha bankiga buurama axmed maxamed cabdillaahi oo ku magac dheer axmed ciraaqi qabanaynay xafladdii furitaanka bankiga amal buurama. Sidaan xafladda ka sheegnay, waxaa iska daba dhici doona xaflado kala duwan oo bankiga amal buurama uu ku soo bandhigayo barnaamij kala duwan oo bulshada gobolka awdal iyo buurama khaasatan lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Iminka waxaan u joognaa barnaamijka hormuudmiye oo aan ugu talagalnay ama amal bank ay ugu talagashay in lagu kobciyo ganacsiga haweenka. Si aad ogtihiin, bulshada barta ay kaga jiraan dumarku ama haweenku waa meel aad u muhiima, waa kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha runta marka laga hadlo. Qoyska markay noqotana, kaalintay kaga jiraan dumarku lama qiyaasi karo. Sida awgeed amal bank waxay diyaarisay barnaamij ay ku taakulaynayso, ku garab istaagayso haweenka ganacsatada, haweenka ganacsatada. Sidaad ogtihiin, barnaamijkan kokaan ka hadlayno ganacsiga dumarka, waxaan ugu talagalnay inaan u soo fidino kaalmo dhaqaale ama maaliyadeed oo aanu doonayno xoojinta ganacsiga haweenka. Waxaa dhacday inaanu waadhaweyd ama abahan idhaahdo mar hore aanu tijaabo aan ka qaadnay barnaamijkan, waxaanu soo qaadanay koox ka mid ah ganacsatadeena magaalada Buurama degan, waxaanu siinay qadar lacageed. Waqtiga waxay ku beegneyd Ramadaan ka hor intaanu Ramadaan gaadhin. Waxaan rabnay inaan ogaano faa'iidada ay u yeelan doono barnaamijkan dumarka. Waxaa soo baxday oo aan barnaamijka ku ogaanay dhowr qodobo runtii aad iyo aad aan uga hadlay oo jecelnahay ama keenayba inaan xoojino, inaan ku soo celcelino barnaamijka. Waxaa kow ka ahayd waqtiga aanu bixinay oo Ramadaan ka horreysay, dumarka suuqa fadhiista ama ganacsiyada kala duwan kule waad ogtihiin oo deymaha ka maqan. Deyntaa ka maqan waxaa laga yaabaa inay kaga maqan tahay haweenay kale oo hooyo ah oo qoyskeedii iyadoon waxayn laga yaaba inay ka amahatay haweeneydan kale iyaduba qoyskeedii usoo baxday banaanka usoo fadhiisata. Sidaa awgeedna ganacsigeedii haweeneydaa ganacsatada ahayd aw dhaqaaleygii hoos u dhacay, tii wax ka qaadatayna kama hayso, cid kale oo bulshadeennoo kaalmaysa u xoojisa ganacsigeediina la'ayd. Waxaa noo soo baxday markaan u fidinay lacago kala duwan dumar kala duwan inay ku xoojiyeen ganacsigoogii, Ramadaan ka horna ay ku nuureen han idhaahdo runtii ganacsigoogii hay kaga baxeen Ramadaan iyo wixii ka dambeeyeyba. Waqtigii aan ka rabnay inay soo celiyaan barnaamijka, macnaha qadarkii lacagta inay soo celiyaan, waqti ka horreeyay bixiyeen, ganacsigoogiina way faa'iido ka gaareen. Ilaahayna waan ugu mahadnaqnay guusha aanu ku gaarnay barnaamijka iyo tusaalaha fiican ee ka soo baxay. Taasaa keentay tirada hore waaga tijaabada ahayd oo ay koobnayd inaan maanta koordino. Waxaan ugu talagalnay maanta 100 qof way ka badan yihiin, 100 haweena way ka badan yihiin intaan maanta guddoonsiinayno taakulaynta dhaqaale. Waxa weeye barnaamijkan markaan leenahay hormiya waa lacag kaasha oo bankiga amal buurama bixinayo oo la rabo sideedii in loo soo celiyo. Bimacnaa bankigu wuxuu ka rabaa hoo oo soo celi, $100 baa lagu siinayaa, $500, $1,000 intii unbaa laga rabaa oo loo qeybiyay sanad. Sidaan uga baranayna Ilaahay faldigii, maanan arag cid ka soo celin fiican dumarka. Waanan ugu mahadcelinayaa runtii wanaagga aan ka aragnay, waana ta keenaysaa inaan u sii wadno taakulaynta dhaqaale ee qoysaskooga ay u soo baxeen inay taakuleeyaan, inaan u sii xoojino insha Allah. Waxaa ka faa'iideysan doona sidaan sheegnay dumarka ganacsatada ah, shuruudaha soo bixiyay ugu muhiimsan yihiin inay ganacsi leeyihiin.
inay ganacsi leeyihiin, taasa number one oo ah. Qodobka labaad, damiirna waa laga rabaa, damiirna waa laga rabaa qodobka labaad. Insha Allah taasi waa inta ugu muhiimsan. Waxaa intaa ii dheer, waxaan taa ku sii xoojinaynaa, maaha kaliya ganacsiga qoyska ama dhaqaalaha qoyska oo kaliya, waa ganacsiga guud ee bulshadu ay leedahay, ee dalkuna leeyahay, ayaan rabnaa inaan ku xoojino. Waana qardal xasanka aan ugu talagalnay insha Allah inuu Ilaahay ugu garab qabto dadkaan siinayna. Marka mar kale iyo mar xigtaba waxaan leenahay soo dhawaada, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maaragtay fadliga iyo fursadda uu bangiga Amal Boorama uu doonayo inuu bulshada qayb weyn uu ku yeesho soo kor qaadista ganacsiga bulshada. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inagoo barnaamijkeena ku sii soconayna ayaa hadda waxaan u yeedhaynaa Cabdiraxiim Axmed Ibraahim oo ah marketingka guud ee Somaliland u qaabilsan Amal Bank. Kusoo dhawaada bankiga Amal waxaynu furnay waaxdiisa Boorama ama Awdal waxay ahayd goobtii labaad ee Somaliland ka furnay. Qaybta waxa ka horeysay Maroodi Jeex Hargeysa, mar labaadkii waxa la furay Boorama. Waxay tusaysaa ahmiyadda gobolka iyo magaalada Boorama uu hayo bankiga Amal. Runtii bankiga Amal halkudhigiisu waxa weeyaan horumarinta qofka, boyska iyo ganacsiga. Barnaamijkeenan hodmiye oo uu si qurux badan u sharaxay wuxuu ka hadlayaa dumarka iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiyada yaryar ay leeyihiin. Runtii marka qofka, qoyska iyo ganacsiga la yiraahdo, qoyska cidda ugu mudani xilligan aynu joogno waa dumarka oo kaalin muhiima ka ciyaaray horumarka guud ee bulshada. Ganacsiyaday u soo baxaan ee yaryar waxay inta badan ku taageeraan qoysaskooda, waxay wax baraan oo soo saaraan ubad rag iyo dumarba waxbartay. Waa kuwa iyaguna aynu rabno inay mustaqbalka wax ka beddelaan dalka. Sidaa daraaddeed bankigu wuxuu isku dayayaa isaguna sida ay qaranka u barbartaageen dumarku inuu u barbar istaago. Waxaa kow ka ah barnaamijka caawa aynu furayno. Waxaa ballan ah in bankigu mar walba baadhis ku sameeyo dhowu uu ku ogaanayo baahiyaha iyo kama dhibcaanka ah ee bulshada, gaar ahaan dumarka, kaasi oo uu mar walba isku dayi doono barnaamijyada uu u diyaariyey inuu sii xoojiyo. Hodmiyeennu marayna waa ganacsiga yaryar ee dumarka. Wax badan waxay ku xidhnaan doonaan idinku si aad u soo jawaabtaan iyo sidaad uga faa'iidaysataan. Waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan oo ganacsiyadiina ku horumarin doontaan oo ku kobcin doontaan oo ay muuqan doonto doorka Amal Bank ee ganacsiyada yaryar ee dumarka, si annagana dhiirigelin noogu noqoto oo aanu ula nimaadno curin, aanu isku dayeyno inaanu sii barbar istaagno oo aanu halkaanu joogno maanta kasii badino. Kulli waa xilli dambe waan soo koobayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idinka mahadcelinayaa sidaad uga soo qayb gasheen iyo sida wanaagsan aad uga faa'iidaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka oo kooban kulli oran doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin khayr aynu waafajiyo. Amal Bank barnaamijkan cusub ee caawa daha furayaan intaasoo qof oo dumara lagu maalgelinayo qardi xasan waa arrin aad u wanaagsan. Qardiga xasanka ah waa inta lagu maalgeliyey oo lacag lagu siiyey, ama ha lagu siiyo $100 ama 1000 ha lagu siiyo ama 2000 ha lagu siiyo, oo intii laga doonayo waxa uu lacagta ku soo shaqeeyo muddo inta la ku soo celi deetana intii uu keen. Shariicadeena wanaagsan waa diinteena wanaagsan, waxyaabaha ay noo keentay weeye ee diinteena ka dhex muuqda. Qardiga xasankii mujtamaca muslimiinta dhexdooda wuxuu dhigaa maxaba iyo wanaag buu keenaa. Waxaan filayaa dhammaantiin dadka halka caawa fadhiya
marka qard xasan loo sameeyo ee la maal galiyo waxa jiclaanayaan cidii maal galisay oo bangigan amala toosada ma aha ha wajiclaanayaan maxay yelay way gargaareen waa amaah gargaar ah inta ayaan koran lahaa qaldiga xasanka ah ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo amal waa arin wanaagsan ay keenan waxaan leeyahay halka ka sii wada qaar kalena keena dadka la maal gelinayo waxaan leeyahay amaanada adkeeya ilaahay subhanahu wa ta'ala qardiga xasanka ama deynta lagu siisiyay ku shaqaysay lagu yiri hadaa ilaahay darti u qaadato oo ku talgashay iska bixiso ilaahay waa ka bixinaya hadaad u qaadato iska qaado hadhowna waxa tirada hor waxa ma hayde ilaahay saas ku dhigi doona idinka waxaan ilaahay idin barakeeyo aaminaa ilaahay idin barakeeyo ilaahay idin barakeeyo bangigana allah barakeeyo barnaamijkan dadka danyarta ah ee ganacsiga yaryar la kobcinayo dhaqaale ahaan ama mujtamaac dhaqaalihiisa waxa la oran karaa waa ta ugu wanaagsan maxaa yeelay ganacsiga yaryar waa halka mujtamaacu ka soo kaco haddii ganacsiga yaryar ee u baahan $1,000 u baahan $2,000 lacag gacan qabto oo ay soo kacaan dhaqaalaha ummaddu sare u kacayaa marka arrinkaas waa arrin aad u muhiim ah waxa ka had uu ka sii dheeraada marka la caawiyo hooyo la caawiyo waana arrin ka sii fiican taasina maxaa yeelay hooyada haddii hooyadaasi guuleysato mujtamaca oo dhan baa guuleysan doona aad buu mahadsan yahay cabdiraxmaan musatibe oo wax badan noo qaada dhigay inagoo barnaamijkeena ku guda jirnaa waxaynu hadda u yeedhaynaa kastamar ka mid ah kastamarada ml banki borama khadra daahir dhawel si ay kelmadeeda halkan uga tiraahdo afka dumarka ganacsiga ee borama ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle beeru sala beeru amin yaa iskala mahadda labaadna ee halkan dumarka isku keenay bixinaya maalgelinta aan ribo lahayn ee lacag korsaar lahayn ee sideed u noo soo celinayo ee dadka masaakiinta ku taakulaynaya allah barakeeyo allah barakeeyo allah barakeeyo amal allah barakeeyo sida kooban waxa weeyaan ay noogu soo gaabisay inooguna ducaysay waxa weeyaan jaakum allah khayr baan leenahay imika waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka qaranka somaliland gobolka ururka now safiya hufene barxad leh ayaan ku soo dhaweynayaa fal iyo tafakal mashhuura salaam ayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa xawaaladan amal aad uma qabatay haweenka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ilaahay ka jisaaysiiyo waxaan hubaa haweenkan wixii la siiyey inay ka midha dhalin karayaan oo ay ka soo celinayaan maalgelinta ay qaateen adduu ilaahay yidhaaho sideedii loo siiyey inay ka soo celinayaan waayo haweenku wax kasta way qaban karaan wayna u nugul yihiin amaahda ay qaateen inay cabsi badani ka haysaan uga way ka walwalayaan waanan hubaa inay ka soo celin doonaan insha allah bismillaahi kariim baankana aad baan ugu amaanayaa wax qabadka uu qabtay haweenka reer boorama waliba haweenka ganacsiga hoose inay ka soo nabad in ka soo celin garayaan waxay qaataan aad baan u amaanayaa intaa in ka badanna waan ka rajaynayaa inay qaataan horumarkooga aad u sii ballaadhiyaan oo intaa iyo in ka badan ay samaystaan $100,000 kun oo dollar ay gaaraan insha allah bismillaahi kariim bangigana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo wax qabadkaaga ilaahay idaguna kugu jisaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu safiya hufele aad baa u mahadsan tahay imankana waxaan ku soo dhaweynaynaa roble xasan wacays sayidina maxamed wacala ali wasaxbi ajmaciin ama bacdu dhammaanba hooyooyinka iyo haweenka noo dhaxay iyo kuwa nala dhashay iyo kuwaan dhalay iyo dhallinyarada kale iyo qoladan maamulka bankiga amal iyo saxaafadaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu run ahaantii waa xaflad qiimo leh loo baahnaa horumarintani haweenka ee uu bankiga amal soo abaabulay
runtii wixii aad u dhiibtaan aad baad horta u mahadsantihiin qoladiinnan bankiga amal haweenkuna wixii loo dhiibo runtii khasaarin maayaan ama dharguun bay ku ridayaan wax ay ka macaashaan ama dharuun bay ku iibinayaan ama waxbarashuun bay ku bixinayaan wax meel khasaara maraya male haba yaraatee aad iyo aad baad ugu fikirteen hantida ayay inay meel fiican ku dhacdo dibna loo soo celiyo meesheedii bay martay baan leenahay waxa keliya uunoon sheegayaa inay xawaaladaha kalena ku daydaan oo iyaguna ay abuuraan maalgelin noocaasa oo dadka bulshada lagu horumarinayo inay abuuraan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa xawaaladda amal baak waxa weeyaan kobcinta ay u samaysay haween weynaha waxa weeyaan hawl ay haweenku aad iyo aad ugu baahnaayeen mar labaad iyo mar saddexaadba inaa loo sameeyo aad ay ugu baahnaayeen waxa weeyaan haween weynuhu dhammaantoodba kama filayo inay wuxooda khasaarin doonaan waxa ay ku qabanayaan waxa weeyaan haween weynaha suuqa jooga ha u yaraato ta maxaan ku dhahdaa kilooga tamaadka ah ku soo qaadanaysa gacanta dee qof bilaadanihi ka sugayo waxa weeyaan sidii ay u celin lahayd ay wixii ay ku nolol maalmeedkeediyaana ay uga heli lahayd kolley dadaal bay ku haysataa waxa weeyaan wax khasaara ana ma leh waxay noo soo xiri doona barnaamijka haddaa la yidhaahdo guddoomiyaha central bank borama saacada cabdulaahi ayaan u yeedhayaa hadda si ay kelmadeeda ugu koobnad uga tiraahdo halkan wuxuu yahay farxad aad iyo aad u ballaaran barnaamijkan uu noo soo bandhigay ML Bank aad iyo aad baan markaa u soo dhaweynaynaa haddaan nahay baxdi banka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ilaahay haydin ku guuleeyo haweenka qaadanaya deynta waxaan leenahay ilaahay haydin ku guuleeyo noqdo kuwii ka faa'iideysta ML Bankna waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan la haydin geliyo intaad bixiseen iyo intaad la hadheenba Allah haydin barakeeyo xadiiska Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa weeyaan barnaamij aad u qiimo badan haweenku waa laf dhabarta bulshada haween hadii hooyo hadii la maalgeliyo bulsha la maalgeliyay qoyska oo dhan baa la maalgeliyay waxa weeyaan waxaan leenahay haweenka dadaalka ay hayaan waa dareensan tihiin laakiin waxaan ku dari lahaa ganacsatada waad maalgeliseen beeralayda yaryar iyo maxay ahaydeen xoola dhaqatada iyagana ha lagu daro bacdama ay daruurigii nolosha yihiin oo inaan beerna ka maarmayn xoolana ka maarmayn iyagana hoosa loo eego waxa weeye nolosha kama maaranto xoolo kamana maaranto beero bacdama inagana kalumaysii waxaa lahayn ganacsatadu waxa weeyaan waa muhiim hase yeeshee wixii laga ganacsan lahaaba halkaa ka imanaya waxaan laga ganacsada haween khudaar bay ka ganacsadaan beer bu ka yimaadaa xoolo hilib bay ka ganacsadaan xooluu ka yimaadaa waxaan ku dari lahaa fikirka ah in xoolo dhaqatada iyo beeralaydana iyagana lagu daro insha allahu tacaala idinkan waxaan aad ba u mahadsan tihiin anagu baanahan aad ban isoo dhaweynaynaa waa fikir wanaagsan ku guuleysta insha allahu tacaala allah inaga abaalmariyo iyaguna insha allah waxaan leenahay ku ilaahay diinta u fududeeyo ee sidib yar markaa uga soo xiray allah ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.